gudoomiyaha gobolka awdal mudane cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladda ee gobolkani awdal kulankaasi oo looga hadlayay sidii loogu gargaaray dadkii ay waxyeelada u geysteen duufaanadii dhowaan ka dhacay deegaanada kala duwan ee galbeedka jamhuuriyadda somalilan kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka awdal oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay maanta halkaa waxaan ku qabannay shirkii bilaaha ee hay-adaha iyo maamulka gobolka aanu wadageli jiray maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 6 2018 oo maalin khamiisa shirkaas waa waxyaalo badan baa lagu soo qaaday oo lagu gorfeeyey waa la ysku waraystay wuxuu gaar ahaan aada culaysku u saaraa ambaan uga hadalay duufaankii sagar ee dhacay 19 May 2018 wixii qabsoomay iyo dadkii la gaarsiiya ee duufaanadu ku dhaceen iyo wixii qorshaah ee imika la geliyo ayaa lagaga wada hadlay dabadeedna waxaa ka soo baxay war murtiyeed waana sidan qodobada la isla qaatay kow in gurmadkii sidiisi loo sii wado macnaha aan la joojin oo aanay weli baahidii biin dub xoolayn la sameeyo dadkii cayloobay ama beeraha waayey ama xoolaha waayey in dub xoolayn loo sameeyo si ay noloshoodii mar dambe u kabtaan ama ugu soo noqdaan ama waxay ka shaqaystaan dub xoolayn lagu sameeyo beeraha kuwa dhaawac u gaaray qaarho waa beero dhaawac gaaray qaarho waa beero ay uba dhammaatay oo aan duba dambe looma manaafacsanayn oo macal ciididee meeshii ka guurtay qaybaan markaa midba sidii wax looga qaban karayo tiidee meesha baaba'dayna la xooleeyo tii oo de wax kale uu qof ku shaqaysto loo sameeyo tii dhaawac ahaydna dhaawac loo dhammaystiro oo matale hadduu mashiinkii iyo ceelkii ka wada ciyeelkii iyo mashiinkii loo sameeyo haddii wax kale oo dee dhaawacii ku dhaceen dhaawacii loo dhammaystiro beeraana sidaas looga labada arrin loo kala galo afar hay-adaha cusub ee aan ka soo qayb gelin warbixin warbixin nala wadaagaan oo macnaha dee wixii hore inaanu warka siino meelaha haddii doonayaan wax ka qabtaan waxay qabtaan noosh ay qaban doonayaan inay qabtaan noo sheegaan meelaha ka qabanayaan aanu dabeed u aaseyn karano anagu tilmaanno oo aanay sidaanay doonayaan hay-adaha kale isugu dulbixin waxqabadada kale shan si loo yareeyo isku duldhaca waa in gobolka iyo maahirada lala xidhiidha qodofka waa la fahmayaa ayadu markay yimaadaan ee meel doonayaan wax ka qabtaan ama taakulo geeyaan ama waxqabadba ka qabtaan sidaanu horeba ugu sheegnay waxaanu xafiiska gobolka soo maraan dabadeedna halka ay doonayaan inay wax ka qabtaan annaga maahiradooda wargelinayna dabeedna annaga iyo maahirada markaanu warka helo ayna siiyaan u aseyn garaynayna annagaana u aseyn garaynayna annagoo la kaashanayna maahiradayada annagaana naqaana markaasaan waxilna laakiin waa in marka hore xiriir lasoo sameeyaa intaan waxba la filin